عرنا دادك الصوماليات إن أنا وعدي نهرتا من دقوه الرئيسو موقفك أما مواقفتا إتاقينيهين مدوغ مرشحينتا وقالها مدوغ مرشحينتا مهمة دو كوبات وحواي أني أهيت مددي لصور دافي أردن دل كان إن أي دورش كدعضو دورش الديمقراطية كدعضو دل كان إن أن محاكور هذا إكستنشن يد كروشي يوحلا ميدا يعني إيمانين سي دقنانشي يمير يمسؤولية يكو جرتو أياني ميدوغ مرشحين تي انتا أي إسو غرب تاقنايين بروسس كي دورش دو سعودي أرمها عن رالي لغن أوكارين حنوك بدن مر بدن دعيين أي دلقات وبدن أغا موجيين رأيي توصل إيكا قبان أي موجيين هسا يشي وحان ربها مانتا إن آن ماشان كجيدينو حالة دالكا سياسة دا ماشا إي مريسو مانتا والحي لباتنك ديسمبر لباكون إيا كوية لباتن تدوبي لباتنك ديسمبر وبرئة سنة دا كسو وريكتي maalintii 27 December 2020 ayay ahayd baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gol inta la dhaariyo inay shaqo bilaabaan oo golaha shacabka iyo aqalka sare oo isku jiro baarlamaanka ah ay shaqo bilaabaan sanada ka soo wareegtay maalintii baarlamaanka maalintii doorashada ay dhacday ahayd maalintii dalkaani baarlamaan shaqeynayo oo sharciyad leh inow lahaada ay ahayd ayaa sanad ka soo wareegay maanta oo 26 December la joogo baarlamaanka ma hayno Soomaan buuqdo nasiib darrada ugu weyn waxay tahay intaas umada Soomaaliyeed horan uu sheegnay markana aanu celinayna caqabada doorashada dalkan taagan oo aanan laga awalna in la bilaabo hortaagna markii la bilaabayna maalin walba meel inuu ka carqaladii hortaagnayna waa madaxweynihii hore maxamed abdullahi farmaajo ilaa iyo maanta waa taagan yahay warka xal ka soo baxayna intaas u buuxsan yahay warkaasi waa diidanahay dan Soomaaliyeed kuma jirto dowladnimo kuma jirto wadankan oo mas'uuliyad darro la muujinayo oo qar laga tusi tuurayo ayaan u aragnaa mar kale cod dheer ayaan umada Soomaaliyeed ugu sheegaynaa waxa maxamed abdullahi farmaajo oo ku dhawaaqay xal waali waaye anan mir iyo deganaanshiyo iyo mas'uuliyad intaba aanay ku dheehnayn annaga warkaasi waa diidanahay waxa uu sheegay sharci ma dugsana xikmad ma dugsana soomaalinimana ma dugsana dulqaadka dadka soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo ummada guud ahaan shacabkana in dayuusnimo loo qaataay sax ma aha dhaynaha dadka aqligooda inay farmaajo dadka aqligooda inay diyuus yihiin u qaatay dulqaadka ay dul qaadanayeen oo la xajiclada ay ka haysa dalkan dadka Soomaaliyeed shalayna hore waa ugu digney waa u sheegney mas'uuliyadda dadkay u dhiibanayaan inay ka fiirsadaan markay u dhiibaan kadibna inaanay ka harin ay ku ilaashadaan sanad kadib muddo xileedkiisa markuu dhamaaday maanta meeshaasuu taagan yahay wali asaga ayaa doorashada dalkan caqabada ugu weyn ee taagan ka ah midowga murashaxiinta ummada Soomaalida waxay u sheegayaan arintaasay ifinayaan waxaa kale u sheegaynaa wada aan ahayn ma furra wadada ra'iisul wasaaraha uu hoggaanka ka yahay madasha muxuu ahaa wada tashiga qaran uu ugu yeeray in la isku yimaado wixii naga qaldamay aan saxno doorashada waa qaldantay waa qalloocatay intii ay qaldamayso dhana waa sheegayna waa soo taagnayn maalin walba meelaan sheegayna hadday taa gudiyada la dhisay kow markii horeba haddaa la arkay gudiyadii waxay dhaleen waxaan sheegayna qaabka iyo habraacyada la soo saaray saxitaan siday u rabaan haddaa la arkay inay saxitaan u baahayeen weli lagama daahin masiirka ummadaani degdegsiiye iyo daahid midna ma geliyo maanta la sixi karaa prime ministerka ku baaqay in la isku yimaado laga tashado doorashooyinka wixii ka qaldan in la saxo midaasan ayidsanahay waa ku baaqnay horaan ugu baaqnay maantana mowqifka san taaganahay waa in shirka uu ku baaqay prime ministerka 27 December la isugu yimaada habraacyadii doorashada dib
loo eega wixii ka maqanna lagu daraa wixii ku zaa'idana laga bixiya ra'yi cad aan ka qabnaa ra'yiga aan ka qabna ma qarsoonayn haddana ma qarsoomaayo waa joogaynaa maadaama shirkan uu yahay shir sixitaan suurtagal maaha intii sharci wax ka qaldameen keligooda isku imaanayo oo wax saxayan in la yiraa meelaan ku leenahay shirkaas talaan ku leenahay khibradaan leenahay sharciyadan u leenahay inaan maxaan ku yidhaahday aan ka mid ahanno annaga keligeen ma aha waa in la ballaariyaa gogoshaas bulshada soomaaliyeed beesha caalamka qof walba oo soomaaliya daraynayo oo wanaag la jecel waa inay maanta soo fadhiisataa talada dadkii loo igmaday waa la kufeen dadka soomaaliyeed dalkan madaxweynay u doorteen golayaalay u doorteen golayaashii waqtigoodiiya dhammaaday ayagoon shaqadii loo igmaday aan qabanin talay u baahan tahay marka taladaasna in loo dhammaaday u baahan tahay wada ogol inay ahaatay u baahan tahay mar kale waxaan ku baaqaynaa inaan la qaldamin shirkaasna lasoo wada la wada yimaado lana waxeeyo madaxweynaha hore farmaajo asigoo ummadda soomaaliyeed oo dhan maqlaysa indhihiisa ah ayuu xilka ku wareejiyey prime ministerka doorashada inuu qabto caqabad iyo carqaladeynuu la hortaagnaay prime ministerka inay waxaan ay hore u socdaan madaxweynihii hore maantana waaba meeshaad aragteenu kasii dhacaya suurtagal ma aha dalkani doorashadiisa waa soconaysaa maxamed cabdulaahi farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn doorasho oo sida uu isagu rabeen maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo oo uu hubo boqolkiiba boqol inuu biri uu madaxweyne ku noqonaayo isagu waa lagu tartamayaa ma aha iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo labadaasuuna kala doorsiinayaa waa iska joogayaa haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa labadaba mid la aqbali kara ma jirto waa sii joogaana lama aqbali karo saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo doorashada masiirka ummaddan waaye wax maan hal nin uu leeyahay kama soo bixi karto waxa uu ku dhaqaaqayo uu samaynayo darajooyinka uu bixinayo diblomaasiyiinta uu magacaabayo uu ku laaluushayo meelaha uu wax ka taataabanayo o dhan saraakiisha ciidamadee loo yeerayo ee aan laga hadlayn al-shabaab iyo cadowga dadkaan haysa sidee looga xoreya ee laleeyahay lixdii biloodba maraan shirweyne noocaana saraakiishii isugu imaan doonaa haddee calaamadahaasi waxa ay micnaheeda ku fadhiyaan dadka soomaaliyeed maangal waaye waana fahmi karaan waana akri karaan waana fasiran karaan labadaas option ma kala dooranayno waa diideynaa labadaba waa joogayaana ma ogolin oo horeyaan usoo diidnay saan rabaan ka yeelayaana ma ogolin maxamed cabdulaahi farmaajo maanka ha usoo noqdo soomaaliya walax isaga iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa uu ku maamuli karo waa ka weyn tahay waqtigii fursadda loo siiyo inuu ku maamulana waa ka soo dhammaaday meeshaasaan rabaa taas inaan dhigno ragga mas-uuliyiinta ee dowlad goboleedyada madaxweyneyaasha ka ah waxaan ugu baaqaynaa in ay fududeeyaan ka soo qayb galaan shirkaas lagu baaqay prime ministerku uu ku baaqay laysugu yimaado laga tashado once for all ma hal mar laga tashado aan dib loogu noqonin si dhammaystiran arrintaas muxuu ahaayey inay u dhammaato waxaan rabaa inaan ayadana qodob kale aan ka dhawaajiyo shalay dabaaldegii ciidanka booliiska soomaaliya hadda ka hor hadalladeydi waxaa ka mid ahaa jirtay madaxweynuhu sidii ruuxaantii kale dadka ka soo dhex hadlaa warka shala meeshaas qubooyinka laga jeediyey midda farmaajo intentionkiisa aheed midduu mursal jeediye waay ee midduu farmaajo jeediye maaha maxamed mursal dalkan hadda ka horuu khatar geliyey extension kayra sharci ah oo aan jirin uu ku dhawaaqay khataru u galay dalkan waa ognahay ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo dad mas-uuliyiin ah oo u damqanaya dalkan ayaa looga badbaaday khatartaas waa ogtihiin si sharci darro ah oo qawaaniinta iyo dastuurka aan waafaqsanayn ayuu laba sano extension u ansixiyey shalay oo cid la qabtay iyo cid ku raacsan iyo cid sharciyad u soo maray midna aanay jirin
شلي وركيسة تي وكلا هدنا كم وقته وكدقينا وضداس وضل مرماها وحيرنته بار قرا الشعب وقت جيس الماضي وحل ما ندي قرا الشعب كاي قاركود أي سنة ترى النقدين أو قوة كراستي أي وايين وبناك أي مرن وبدل كودي والله دور تلليه تاك تاجين هين ما أنت إن لي هذا بارلمان أجران شرين إن هنسوكيننا لابد جم لابد أقل بارلمان كوكا كوم هدي مجرو ما أنت أقل خسارة جرا قرا الشعب كحال ديس وأساس مرسل الباب كاس وحرين يهي محمد مرسلو إن على آدمها سنة كهرة إلهي كعب أسطوري هدها النقنن بش أبريل سنة كان بلو جيس إيه أي إلهي كعب أسطوري ها النقن وضل مرمعها قطر واي كلما وذاق يو أفكا إريادة كسوا بحي فرماجو أما أسوق هربو أما كوسو درسو أما أسوق هكتم مادو أما حضون هالنقضة فرماجة أفكي ساخد هذا واحد أوربو شالي ورك محمد مرسل ويري يورك حالة فرماجي سوق ورايا إسلام بارلمانكي يا جوغو لو ييري يا وادع يحلق دورشد وادع ماضي ديسمبر وكو إيجيا يوحا صوتن عددك صوماليات إني أقري وايان وحاس معقول ما علينا محمد مرسل ودان سكجوغو فرماجي شالو كهودي مركلا يو كهودين ما الصعوني سو ددك صوماليات ما أقباليان ورتيز جرا وايي دل كان وضعاً إن وضعاً ديمقراطية دا ومفرنا جمهورية دا سدحات عرتك سوى بلابتي إلا مانتا وقر سوديب حلي إلا دهي حلي قيدة يكوكب سوميسي دادال دا ومعلمة يبلا يدب يقول دعي كرين لكن سنة دا هاد سوو ريكتي إن هادنا لسيو ودو سند كلا إساند كلا إساند كلا إيوالي سي جوغي هالي إرادو والبابة دا دا نمالو والبامد كيفر بتقابة بلسو أوضو معقول ماه فصدا ماشاء سيجرتا آدي آد أيان أو كالسن هاي قراهاس وتتشي قرن إن أي مسؤولية دو جدن دونان ومحانكر هذا باق رجل وزارة وكو باق شركة أقبال دونان إيمان دونان وحي قلدن أي سح دونان إن أي يمادين إسكو يمادين إسو صور فريستان عبادة معها وإن أي وحصحان ورجين إن وحي صح وحي قلدمي إن لصحو وضد نساس أي دورشد كل ما تم دكوبن حالة دان دل كان كومسي سوغناكر هادان إن عاستاسوغا بحوء لنعا أمنيجي إسكورتيجي ويرتو دور مرو هرنو وكو علين ننكو ما أمري كارو سركالو وحان شرعيغا وافق سنين قفو البا قوانين تا إشروح دا لويشيا كوين جانان لقاة ديجيا هادو شالي أسكري هاي إيا محانكو إرادا أبال مرين كار لقو ملكا لقو حيا iya adigoo maxan ku jiraa baagamuunta oo jidka joogi jiray diblomaasiya tahay lagu yiriyaada macnaheeda ma aha in aad dalkaana aad adiga aad mas'uuliyadiisa qorto gasho kartid dadka waxa uu ayaan daranaa liira aakhira ninkii cadaab ku mutaysta dambi uu ninka daraadis u galay dambiga adiga gashay ilaahay kugu xisaabto muwaaba la gartabo laakiin ninka la daraadis ina u dambaawdid waa meesha ugu dadnimada ugu liidata war yaan dad kale loo dambaabin dalkan ha loo turo umadana anaga mas'uuliyadeed iyo umadnimadeed iyo hoggaankeed soo doornay u taagan kuwa maanta shalay haye iyo kuwa maanta u socdaana waa isku mid dalka mas'uula laga wada yahay qofna mas'uul uma aha dalka sida uu rabo inuu ka yeelo wuxuu mas'uul ugu yahay wixii lagu doortay qawaaniinta iyo lawaaxida inuu ku hoggaamiyo hadii la iska waayana arin la iska aqbali doono ma ahan xaaladda dalka meeshaasay maray meeshaasaan la jecelnahay waxaan rajaynaynaa 24 saac ee soo socdo shirkaasi inuu maxuu ahaa ifafaaris ay noqdaan ay horo u socdaan maanta la joogo waxaan markaa inaan ku celiyo ku soo gunaado midowga murashaxiinta ortabintiisa koobaad ama priority-giisa koobaad waxa waaye doorasho dalkan inay ka dhacdo si nabad ku dhacdo doorasho la aqbali karo wada ogol ah inay dhacdo waay hadii la waayo maxaa dhacayo taas waa un hawl kale waay maalinteedan waa qaadi doona dalil aadi aad u maasantihiin assalamu alaykum wa rahmatullahi